saraakiisha kumandooska soomaaliya oo sheegay in madax iyo howlgelinta gobolka shabeellada dhexe al-shabaab iyo dagaalamayaal kale lagu dilay shabeellaha hoose. madaxweyne qoorqoor oo sheegay in galmudug aysan aqbali doonin in colaad iyo qallaase ay ka dhacaan deegaanada maamulkaasi. madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh oo sheegay in mucaaradka ay u diyaar garoobeen ka qaybgalka doorashada ka dhacaysa soomaaliya. xubna ka soo goostay al-shabaab oo isku dhiibay ciidamada xoog ee ku sugan degmada beled xaawo ee gobolka gedo. faahfaahin dheeraad oo ka soo baxaya weerar ay al-shabaab ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolka jubbada hoose. heerka saboolnimo ee maraykanka oo sare u kacay. iyo dhinacyada ku dagaalamaya yeman oo maxaabiis isdhaafsanaya. saraakiisha kumandooska soomaaliya ayaa sheegay in madaxii howlgelinta gobolka shabeellada dhexe ee shabaab iyo dagaalamayaal kale lagu dilay shabeellada hoose. cali cilmi salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya. dagaal ka dhaca duleedka degmada afgooye ee gobolka shabeellada hoose una dhexeeyey ciidamada militariga soomaaliya iyo dagaalamayaal ka tirsan al-shabaab ayay dowladda soomaaliya waxay sheegtay inay dagaalkaasi ay ku dishay sargaal sare oo ka tirsan al-shabaab iyo dagaalamayaal fara badan. iskahorimaadkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Buulow oo duleedka kaga yaal degmada afgooye, waxaana qoraal ka soo baxay dowladda lagu xusay in khasaare lagu gaarsiiyey dagaalkaas xubno ka tirsan al-shabaab. qoraalka dowladda ayaa sidoo kale lagu tilmaamay in ciidamada dalab ay howlgal qorshaysan ay ku dileen madaxii al-shabaab ee gobolka shabeellada dhexe iyo 50 xubnood oo la socday. war saxaafadeedka dowladda ayaa la raaciyey magaca sargaalka la dilay, waxaana lagu sheegay cismaan ciil fidow oo al-shabaab u qaabilsanaa howlgelinta gobolka shabeellada dhexe. shabaabka laftooda qoraal ay soo saareen waxay sheegeen in dagaalkii ka dhacay deegaanka Buulow ee gobolka shabeellada hoose ay ku dileen 25 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. marka laga tago sheegashada iska soo horjeeda ee labada dhinac, ma jirto cid si rasmi ah u xaqiijin karta inta uu leeyahay khasaarihii ka dhashay dagaalkaas. inta badan dowladda Soomaaliya waxay sheegtaa inay disho saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan al-shabaab iyaga oo mararka qaar soo bandhiga magacyo, balse warbaahinta aan la wadaagin cadeeme intaasi ka badan. aad mahadsan tahay cali cilmi salaad. madaxweynaha galmudug qorqor ayaa sheegay in galmudug aysan aqbali doonin colaad iyo qalalaase inay ka dhacaan deegaanada maamulkaasi. cabdisataar xaaji cali ayaa warkan inoo haya. madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdikariya qorqoor ayaa digniin u diray dadka hurinaya colaad beeleedyada inta badan ka dhaca deegaanada galmudug. madaxweyne qorqoor ayaa sheegay in wax kastoo maamulkooda ku keeni kara dib u dhac la doonayo in laga fogaado, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in loo midoobo dagaalka ka dhanka al-shabaabba. isagoo sii hadlaya ayuu shacabka deegaanada galmudug ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida deegaanada galmudug. waxaan rabnaa wax kasta oo dib u dhac ku keeni kara ama ragaadi kara ama gadaal u celi kara horumarkeenna inaan ka fogaano. maxaa ka mid a ugu horeeya oo weliba galmudug lagu xifaalayaa waa colaadaha iyo qallaasaha. waa inaanan dib ugu noqon colaad iyo dagaal. waxaanu dal nahay keliya midka cadowga argagixisada ah, ka argagixisada u kala hari mayno, loo kala qox wax la hari mayno. waa cadow aan waxba reebayn, welibana na sugayo dad walaalaheen ah dhibaato ku haya oo dib u dhac ku haya oo u diiday nabad iyo xasilooni iyo waxbarasho. midka keliya oo reer dagaal galmudug aan odol nahay ama saxda ay waajahadaasi dagaal dambe iyo qallaalaaso meel ay ka jirtaba waa inaan ka hortagnaa insha allah. hadalkan ayaa madaxweynaha galmudug waxa uu ka sheegay degmada Gurceel xilli halkaasi uu gaaray, waxaana uu ku soo aadayaa iyadoo deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka jireen colaad salka ku haysa aano qabiil. markana gobolka Gedo ayaan eegaynaa. saddex dagaalame oo ka tirsan al-shabaab ayaa xalay isku dhiibay ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada beled xaawo ee gobolka Gedo. xubnahan isu soo dhiibay laba ka mid a waxay wateen qori nooca loo yaqaano AK-47. magacyada waxay ku sheegeen saraakiisha ku sugan beled xaawo. xubnahan isu soo dhiibay xalay maxamed qani shiide ibraahim oo watay qori nooca AK-47, cabduqaadir ibraahim cabdulaahi oo isna watay qori AK-47, iyo cabdicasiis maxamed koosaar oo aan wax hub ah wadan. laba ka mid a waxa ay wateen laba qori oo AK-47. dhowaan ayay ahayd markii taliyaha ciidanka xaasilinta gobolka Gedo Bakaal Kooke uu sheegay in la cafin doono dhallinyarada ka tirsan
al shabaab ay isku soo dhiibay ciidamada xooga dalka madaxweyni hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in mucaaradka ay u diyaar garoobeen ka qaybgalka doorashada ka dhacaysa Soomaaliya sanadka 2020 iyo bilowga sanadka 2021 Sakiriye Maxamed Salaad ayaa ino haya warkan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah siyaasiinta aadka u dhaliila dawladda Soomaaliya ayaa ka hadlay wararka sheegaya in aysan mucaaradka u diyaarsanayn doorashada la filayo in ay dalka ka dhacdo dabayaaqada sanadkan iyo horaanta sanadka soo socda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shaaca ka qaaday waxa ka jira in mucaaradka aysan xilligan u diyaarsanayn in ay la tartamaan madaxweyne Farmaajo isaga oo sheegay in 4 sano ugu dambeysay ay iyaga ka shaqeynayeen sidii doorasho ka duwan kuwii hore ay dalka uga dhici lahayd ayna hadda diyaar u yihiin in ay ka qabgalaan tartanka doorashada soo socota mucaaradkuna ay xilligan u diyaarsan yihiin sidii doorashadaasi ay uga qayb qaadan lahaayeen diyaaran u nahay doorashada inay waqtigeedu ku dhacdo bal ka hor inay dhacdaan ma jeclaan lahayn laana sabab aanay ugu dhici karin horta ma jirto waa wax la yaqaan wada shala la soo maray la yaqaano meelaha ay godadka ku leedahay iyo meelaha ay ka toosan tahay la garanayo waa koob mucaaradka diyaar garow diyaar ahantiisa annaba hadda wax kale kama aanan shaqeynin ba 4 sano la soo dhaafay oo si dhamaanaysaba oo xilliga dawladdan ay ba doorashada sida u dhicilaadaan ka shaqeynin waxaan u diyaar garownay doorasho tan ka weyn oo qof yucod ah dhinaceena qof yucod ah oo dalka oo dhan intii suurtagal ay ka dhici karto ka dhacdo tii hadii la gaari waayo taasaba wax cusub oo dalka ku cusub oo hadda la bilaabayo oo la dhaqan gelinayo ahayd culays inay lahaayeen waa laga yaabaa laakiin haddana hadii laga shaqeynayo waa la geli kari lahaa hadiiba sahadda 2016 tii aan la soo qabtay loo noqdo la yiraa 100% aan diyaarnahay usbuuc soo socdaan diyaarnahay hadii la qabanayo maba aha waqtiga dheer oo hadda la isisiiyay marka hadalada dhahayo mucaaradku diyaar ma aha iyo ayaga codsanaya waqtiga in dib loo dhiga iyo wax ka jiraan ma aha annagu doorashadu waa diyaaran u nahay mar oran diyaar garowna waa doorasho aan naqaano xeeladaheed iyo wixeeda ninkii ilaahay dee calaf u siiyo unbaa yaa soo baxaya laakiin dadaal badan lagu jiraa xildhibaanaduna way garanayaan dadka codaynayana way garanayaan waa la wada garanayaa doorashadani doorasho oo lagu khaldamayo ma aha haddii aanan qaabdarooyin kale dee aan la dhexgelin haddii dee wax kasta oo lagu cayaari karaayo in lagu cayaaro laga shaqeeyo way xumaan kartaa laakiin doorashadani doorasho la yaqaano waa sida ay tahay waa aragnimo loo leeyahay annaguna diyaar aan u nahay codkaasina wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuuna u dambeeyay warkii Sakiriye Maxamed Salaad faafayno dheeraad ayaa ka soo baxaya weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaan ka tirsan gobolka Jubada Hoose wararka ka imaanaya gobolka Jubada Hoose waxay sheegayaan in dagaal u dhexeeyay ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab uu ka dhacay duleedka degmada Dhoobley ee gobolkaasi dagaalka waxa uu si gaar ah kaga dhacay deegaanka Taabta oo hoostagta Dhoobley oo ka tirsan Jubada Hoose sida uu sheegayo wariyaha KNN ee gobolkaasi dagaalka ayaa ka dambeeyay kadib markii sida la tilmaamay Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada Kenya ee deegaanka Taabto waxaan halkaasi ka dhacay dagaal geystay khasaare kala duwan ilaa hadda lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi u dhixiyay ciidamada Kenya iyo sidoo kale Al-Shabaab warka subax ee raadiya kulmiya ayaa dhageysanaysaan markana wararka caalamka dalka Yemen waxaa ka dhacay 2 maalmood ee soo socday isdhaafsiga maxaabiistii ugu badnayd 400 maxaabiis ah ayaa lagu siideen doonaa isdhaafsiga maxaabiista ee ugu weyn ee dhexmara dhinacyada ku dagaalamaya Yemen iyo markii uu dagaalka sokeeye ka qarxay sanadkii waatan iyo markii uu dagaal sokeeye ka qarxay dalkaasi sanadkii 2015 in ka badan 600 oo kamid ah falaagada xuutiyiinta Yemen iyo 400 oo maxbuus oo ka tirsan dawladda Yemen ayaa la filayaa in la siidaayo 2 maalmood ee soo socota iswaydaarsiga maxaabiista ayaa la xaqiijiyay intii lagu jiray wadaxaajoodka ay qaramada midoobay kormeeraysay ee Switzerland ka dhacay bishii September maxaabiista ayaa lagu soo daabulayaa diyaarado gudiga caalamiga ah ee laanqeerta cas ee loo yaqaano ICRC oo dusha kala socda isdhaafsiga maxaabiista ayaa sheegay in 5 kamid ah diyaaradahoodu ay ka kaceen caasimada Sanca iyo magaalooyinka Abha iyo Siyoon subaxnimadii Khamiista dhammaadkii 2018 falaagada xuutiyiinta ee Iran ay taageerto iyo dawladda la aqoonsan yahay ee Yemen oo ay taageerayaan xulafada uu Sacuudiga hoggaaminayo waxay ku heshiiyeen in la sii daayo guud ahaan 15,000 oo maxaabiis ah
oo labada dhinac iska haystaan laakiin heshiiskaasi weli lama dhaqan gelin wadahadalada nabadeed waxaa lagu qabtay magaalada Stockholm walaada Yemen ayaa soo socotay muddo 5 sano iyo bar ah waxana dagaaladaasi ku dhintay in ka badan 100 kun oo qof ugu dambeyn hadii aynu eegno heerka saboolnimada dalka Mareykanka ayaa sare u kacday sababo la xiriira cudurka COVID-19 xilli ay sii yaraanayso kaalmada dhaqaale ee dawladdu ay siiso shacabka ay cudurkan dhibaatada dhaqaale ay ka soo gaartay ku dhawaa 8 milyan oo qof oo Amerikaan ah oo u badan caruur iyo dadka laga tirada badan yahay ayaa saboolnimadu la degtay laga soo bilaabo bishii Maarso ee sanadkan sida lagu sheegay daraasad ay sameeyeen cilmi baarayaal ka tirsan jaamacadda Columbia ee dalkaasi isbuucii la soo dhaafay oo kaliya qiyaastii 900 oo kun oo qof ayaa dawladda weydiistay kaalmo dhaqaale maadaama ay shaqo la'aan la soo diristay waana tiradii ugu badneyd ee la diiwaangeliyo tan iyo bishii Agosto khubarada dhanka dhaqaalaha waxay ku talinayaan in kaalmo dhaqaale lala soo gaaro dalkaasi si looga baaqsado dhaqaale la'aan soo wajahda hase yeeshee siyaasiinta Mareykanka ayaa bilhii la soo dhaafay ku muransanaa sidii heshiis looga gaari lahaa in la barto dhaqaalaha dalka oo la caabiyo dadka ay cudurkan ka soo gaartay dhibaatada dhaqaale waxaana arintan lagu ilaabay doorashada dalka ku soo wajahan iyo murankii ka dhashay arinta maxkamadda sare ee dalkaasi waa dalka Mareykanka warkii subaxnimaad ka dhigaysanayseen idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho waa naga inta oo ku maasantiin dhageysiga warkeena inta ku kulmi doono warkana warkiis xiga macsalaama